ساكا سلادي صباح بعد سلادي صباح با بقبل الدر الويلة قال كغر حي وبلا ولا لا دقمي بلا كم إذا بعد بدأ هو مغنيت دلنا ويدقني داو ضيال وحقتك التلفون كسيتو سوقو جرا ماير كدقمد الدرر وينه محمود حسن سليبان وغو هرين ماير وان كسو دوينيا هاداد مقليسو نوغا وربخي سيداي وحو دحين ساكا واد ماسانتي ولال ساكا سلادي صباح بعد سلادي صباح با دقمد الدرر وينه دغال كغرحي دقمد ان مدا كوسيمان كوبي سوم دلود وانو كا مقنا بلا ولا لا دقمي بلا كم إذا بعد ما دوقة مغنيت ده نوي دقني ده مغنيت نب كده عي أو جيب دقمة دوقة مغنيت ساعات ساعات زبح وها وها لشجوع بريستي إذا ما بليه قريب تيكا مغنيت أهو دقمة شوقة يوش دكتي كنا دقمة شوقة يا كنال كاش كده على تيمي خسارة الآن هو إلا سبيدي يكونتن دقيقة دقال باكش علي بيالها وبحاية واسا سبيدي يكونتن دقيقة ونقدم بيه وحييمي إذا ما دقارها وصول أقبولي بغايب تمنى سرقة وحنكو تدال لاني يحل بعناك من أقولها دقال كتكمد عيق وين وإن أنه دامين نو دبقى قايب كمداني يحل بعنا راكا والقلي marka khasaare intee leeg ba ka dhashay weerarkaas koornaadka waan ku soo walaal ilbanadii anigu la qayb tirax kamid aanu ugu tala galay inaanu dabino ciidanka qaranka la tirax u daminayay ciidankii iyo shacabkii kale gacan ka halba ka dhex bilaabmay ciidanka iyo beelaha qayb kamid ah isku dhacay muddo 2 saacadood ah bay istilayeen wixii inta ka dambeeyay ciidankii qaranka ee degmada joogay uu ka baxay gabi ahaanba degmada labadii reer baas ku soo halay hadda wax dhib oo ka jira ma jiraan khasaare waxaan ogahay dad askari oo ka tirsan militariga Soomaaliyana oo lindintay toddoba dhaawac tahay sax iyo jiraah xagga lugaasha xigta ee degmada qeybta dega oo nin dhimasho iyo laba nin oo dhaawac ah waa sax wali tiraahi kale ciidanka iyo beesha kale ay gaar isugu dhaceenna wax rasmi ah kama hayo laakiin khasaare wuu jiraa xaaladda degmadu iminka waa sidee amnigeedu xaaladda degmadu waa degan tahay walaal waa degan tahay ciidamada nabad sugidda u jooga ceel feen waa gurmad bay idinka soo gaaray Soomaa gurmad baa laga soo dhaayay laakiin hadda ma jooga maayir dhawaan ayay ahayd markii heshiis daara lagu galay degmada ceel feen u dhaxay labada daraf marka dagaalkan ima moodaa inuu burinayo heshiiskii deegaanka heshiiskii uu buray oo dagaal baa ka dambeeyay xukuumadda dad waxaan u soo jeedinayaa in fulin lagu sameeyo wixii ka dambeeyay wixii heshiiska buriyay fulin buu baahan yahay dadkan waxay u baahan yihiin wax fulin ku sameeyo wixii khaldan ka qabta arrimaha meesha ka jira la si toosan loo eego de wixii meesha waxaan ka khaldanay sideed sano dagaalku damilaa yahay aad ila gaaro adayuu mahadsan yahay kaas wuxuu ahaa maayirka degmada darar weyno nooga warbixiyay weerar isu bedelay dagaal kaas oo ay ku qaadeen beel kamida beelaha wada dega degmada ceel feen iyo nawaaxigeeda aad baad mahadsan tahay maayir masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121